waxaa jirta afar arrimood oo aad u xun. Nebi Maxamed ku salli sallallahu calayhi wasallam mar walbo ilaahay ka magangeli jiray. Haddaba afartaas arrin waa aadka u xun. Nebi Maxamedna sallallahu calayhi wasallam mar walbo ilaahay ka magangeli jiray waa maxay? Goormaana lagu ducoystaa? Qaala rabbukum ud'uunii astajib lakum إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ورأي البرنامج كان لي راهدو أربعة والبو يدعو عصب وبرنامج أسبوع لأه ماني والبو أربعة هل دعو آدو قابا آدو قيمة بضن أي سوسي ديننا إن شاء الله تعالى أديق أنا وحالة قاربا إنا دقي ستيد أود حفدي ستيد كدعوي ستيد walaalaha kalene u sii gudbisid bakhiil ha noqonin khayr allah alxamdulillah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah walaalaha ilaahay dartiis u jeclaa meel walba aad joogtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa xalaqadii 130-aad oo aheyd arbaco walba iyo duco cusub duco gaaban oo aad u qiimo badan walaalayaal barnaamijkan la yiraahdo arbaco walba iyo duco cusub waa barnaamij isbuuc la ah maalin walba arbaco hal duco aad u qiimo badan ayaan jeclahay inaan kuu soo gudbiyo walaalayaal arbacadii la soo dhaafay oo ahayd xalaqadii 30-aad waxaan ka soo sheekeynay inaad ilaahay ka magangeshid afar jirro aad u xun oo nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam mar walba ilaahay ka magangeli jiray ilaahay naga magangeli afartaas jirro aadka u xun maxay yihiin iyo ducada laga akhristana maxay tahay goormaa la ducoystaa haddaa rabtid inaad ogaatidni xalaqadii la soo dhaafay oo ahayd xalaqadii 30-aad ku noqo khayr allah ku siiyo maantana insha allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago afar arrin oo aad u xun loo baahan yahay inaa ilaahay markasta ka magangeshid intaan ducada kuu sheegin waxaan rabaa inaan kuu sheego afartaas arrin ku dareensiiyo xumaantooda saa u ogaatid saad ducada u xifdisid oo ilaahay markasta aga magangeshid laakiin xadiidka iyo ducada intaan kuu sheegin waxaan rabaa inaan kuu sheego saxaabiga nebiga ka wariyay waa abu hurayra radiallahu canhu xadiidkana waxaa soo saaray alimaami alcaiim imaam albukhaari kitaabkiisa addacawaad baab التعود باب إنا إلهي وحكم ينقشد أيو أغدى حديث كان سيدو كلا وحاصو صار الإمام مسلم رحمه الله تعالى وحو كسو صار كتاب كيس ليرا كتاب الذكر وحو باب أغدى حديث كان باب التعود من سوء القضاء أفرت أهلن إلهي لو باهنا كما ينقشد وحي تسجن الله هذا قوشة وحاوة تنكو بعد إني كوغود أعضو بلاس آذن قادي كريم culays oo dhabarka ku jibiyey waxay rabtaa noqoto ma qaadi kartid mana iska celin kartid ilaahu xaaladaha marka culayskaas weyn oo aan qaadi karin wuxuu rabaa noqdo tan kowaad marka ilaahay ka maangish oo tiri ilaahayo waxaan kaa maangel wax aan qaadi karin culayskiisa aan iska celin karin tan labaadna waxaa ilaahay weydiisanaysaa inuu kaa ilaaliyo wax adiga inay ku soo dhaafaan faamilkaagu usoo gudbo ehelkaagu usoo gudbo caruurtaada baabiiyo qof kastaa jeceshid culays fuuo farxaddii iyo sacaadadii kaa qaado murug kugu bedelo ilaahu taasna waa kaa magangalaa leedahay tan saddexaad ilaahay ka magangelaysidna waxaa waaye adiga naftaada inaa ka murugtid wax hadday kugu dhacaan ilaahu waxaan kaa magangalay dhibaato xun inaan ku dhaco haddaan ku dhacana macnaheedu waxaa waaye ilaahayow ha iga dhigin qof aan sabir lahayn qof oo walwal markasta ku jiro waxaan kaa magangalay inay dhibaato xun igu dhacdo ilaahu haddaa ii qadirta ay igu dhacdeene waxaan kaa magangalay inaan noqdo dadka israaciyo macnaheeda waxaa waaye ilaahay igu arsaaq sabar sama ugu sabro musiibadaas tan afaraadoo ilaahay ka magangelaysidna waxaa waaye inay dadkugu jeesteeyaan dhibaato ay ku dhacan aa dhibkii ku dhaca fiil waa u malaynaya wuu istaahili inay dad fan kaa sameeya shamaata inay kugu shamaytaystaan idhahan oo kale fiirikii waa umalaynaysaa inuu noqdo almuhim ilaah waxaa laada ilaah waxaan kaa maangalay rag inay iyasaan ama ay iga dhigaan qof
hoose ee hoos iso fiiriyaan. Afarta arrimo xun waa ogaanay. Ducada ugu fiican oo lagu ducaysto suu Ilaahay iga badbaadiyo afartaas arrin waa maxay? Ducadeena maanta waxaa wariyay as-saxaabiyyu al-jaliil Abu Hurayra radiyallahu anhu. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa darki ash-shaqa wa suu'i al-qada wa shamatati al-ahl. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa darki ash-shaqa wa suu'i al-qada wa shamatati al-a'da. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa darki ash-shaqa wa suu'i al-qada wa shamatati al-ahl. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa darki ash-shaqa wa suu'i al-qada wa shamatati al-a'da. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa darki ash-shaqa wa suu'i al-qada wa shamatati al-ahl. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa darki ash-shaqa wa suu'i al-qada wa shamatati al-a'da. Allahumma hada ma'nahaydana hal hala ukur istaagina kelmada koobada ku bilaabayna sida caadadnu ahayd. Allahumma fiiri kelmada macaankeeda ilaahiyu way. Allahumma ilaahigi i abuuri, yaani tawassul waxa ilaahi ku tawassulaysa magaciisa. Allahumma ilaahiyu, markaa tiraahid kadib ayaa ilaahi waxaa ka magan gelaysa afar arin. Hal halan ku istaageyna insha allah tacaala. Qaybta koobaad waxaa leedahay allahumma innii acuudu bika min jahdi lbala, laba macni leedahay. Haddaan fatxa ka dhigno waxaa waay ilaahu waxaan kaa magangalay mashaqa iyo musiibo inay igu dhacdaan kaa magangalay. Haddaan damma ka dhignana waxaa waaye ilaahu waxaan kaa magangalay musiibo aan qaadi karin inay igu dhacdo. Musiibo oo qaadi karin oo laga yaabay inaan ku burburabo ama dhibaato ka weyn ii keento ilaahu waa kaa magangalay. Tan labaadna waxaa leedahay wadarki shaqaa, darak waxaa ka daba tegitaan waay ilaahay waxaan kaa magangalay inaan halaagsamo, inaa i halaagti ilaahu waa kaa magangalay. Ama ilaahu waxaan kaa magangalay wax walbo oo igeynaya shaqaa, halaag igeynaya ilaahu waa kaa magangalay. Tan saddexaadna waxaa waay wasuu ilqadaa, macnihiisa waxaa waay ilaahu waxaan kaa magangalay wax walbo oo imurjinaayo ama dhib ii keenaayo. Ama ilaahu waxaan kaa magangalay wax kasto oo sabab u noqonaayo inuu dhib ii yimaado ama murug ii timaado ama murug walwal ii yimaadaan kaa magangalay. Tan afaraadna waxaa waay wa shamaatati al-acdaa, ilaahayu qof cadow inuu igu farxo waa kaa magangalay. Sometimes waxaa jirta qofka dhibaa ku dhacayso dadka laba qeyb waaye, dadaad jeceshahay way kuu walwalaayeen oo way kuu murugoonaayeen, dad ku nacban shamaata way kugu jeesjeesaayeen. Haa, waxaasaa ku dhacay fiiri, ama waxaa laga yaabay inay fankaa sameeyaan, ama inay dhahaan wuu istaahilaa. Ilaahayu waxaan kaa magangalay cadowgeyga inuu igu farxo, ilaahu waxaan kaa magangalay cadowgeyga inuu igu jeesteeyo. Ducadan walaalayaal waxaa soo saaray Imaam Al-Bukhaari raximahullahu tacaala. Nebi Maxamedna sallallahu calayhi wasalam ducadan aada ugu ducaysan jiray. Intaa keliya ma ahan, asxaabtiisa xataa wuxuu amray inay ku ducaystaan, laana ducadan waxay wadatahay waxay kaa magangelinaysa afar arin oo aada u xun. Kan ugu dambeeya fiiri, qof walba annaga naga mid waxaa laga yamaaday inuu dhib gaaro, inay dadka kugu farxaan, cadow kugu farxa, xataa adiga xataa muruga kuu imaanayso, dhib kale kuu imaanayso. Marka afartan arrin oo aadka u xun ilaa ka magangeshid, markasto ku dadaal insha allah. Su-aal: ma jirtaa waxyaalo kale oo Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ilaahay ka magangeli jiray mise intaanay ku eg tahay? Jawaabtana waxaa waaye haa, way jiraan arrimo kale Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ilaahay markasto ka magangeli jiray. Haddaad rabtid inaad ogaatidne arbacada soo socoto iyo ku dhaafin, qofka ugu horeeyana noqo. خير الله قصير. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء
وشماتة الأهل. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أعوذ بيتي الله سبحانه وتعالى وحاوي دي سنين دنبينا إن وضافه دنبي والدكينا إن وضافه أهل الجنة نقل. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم وإنو أربعة صوصة إيو حلقة عصب وبرنامج إياها أربعة والبقية دعو عصب إلى أربعة صوصة الأقارة وحالة يارها وأذيقاني إنا دقي ستت كفائدي ستت كعم الفشد ولا لها كلنة وسيكود بسيب. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.